وزيرك وزارة عافمات كي يدريال كبولشدة دي توريزو فوزي أبي بكر نور أيام ما أنت قادتي تلال ككوفيد سقالي يطبان قيب تيسي لبادة وزيرة دو شرج رايت كو قبطي إزبيتال كمرتيني يعني مقالة عاصمة دي مقدشو أيام وحاي شاكتي إن لو باهي يهين قفو لبا وقاتو تلال كلابجر سيدا درتين وزارة عافمات كا عايداتك سوماليات قدهان بكور قليسي إن ما أنتك تلال كقيب تيسي كوبات قاتي إن إسلاقوب تيلوغو مدو سيدي تضبات كهر ديب أي أقول لابتان سيأي قاتان تلال كقيب تيسي لباد وزيرة دو هاد ليسان وحا هاد لدي دي كمدها waxaan qaatay doskii labaad AstraZeneca oo maanta ay ka soo wareegtay kiiko wad markan qaadanay 3 bilood ilaaha mahadis kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fahma oo labadii jeer baan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada ee talaalka ee kaliyayaasheeda shaqaalaha isbitaalka Demartin shaqaalaha isbitaalka Banaadir isbitaalada kale waaweyn iyo cid allaale cidii wadanka oo dhan cidii bixinaysa tallaalka waa u wada mahadcelinay waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo oo uga hortegi karo cudurkan viruskan COVID-19 sidaa la socotaan adduunka meelo badan waa ku soo laba kacleeyay wadamada deriska aqaarkood waa laga sheegay taxadarkeena mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbino tallaalka waxtarkiisa inaanan laga baqan in tallaalka la qaato weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka shaqaalaha kale ee hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u qaaya dadka cudurrada raaga qaba dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadso tallaalka gobollada dhan magaalooyinka meelo badanaa la dhigay xaruumo loo asteeyaa jira magaaladan aan joogno caasimada ah xaruumaha loo asteeyay baraha bulshada lagu faafiyay qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud isbitaalada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kale waa la gaarsiiyey waxaan ugu talagalnay wax allaale wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo tallaalka waa bilaash waa beesla'aan waana lagu hibeeyey waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugeyno dibadda inta taalla waa inaan qaadanno annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo dad badan hadduu dhex galaayo afka uu xiranayo nadaafaddii gacmo dhaqis maaragta uu ku dadaalayo meelaha ciriiriga ee buuq ah layska yareeyo intii ay tabar tahay taxadarka la badiyo dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar ah lagu haayo xarumaha caafimaadka in la tago qofka caafimaadkiisa uu kontroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka tallaalka waa muhiim waa noo yaalla gobollada soomaaliya oo dhan waa ka shaqeynay inay tagaan inta dhimanna waa la gaarsiinayaa asi kastaba haatee arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli cudurka covid 19 uu ku soo labakacleeyay qaybo ka mid ah wadamada dunida cabdifataax shaarkey s t n t v magaalada muqdisho